bismilahi iramaan raiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wbarakaatuh waan wanaagsan daawadasha qiimaha iyo qadirinta naga mudan meel walbo aa joogtaan halkani waa markaati t v kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waa shan iyo tobanka bisha abril sanadkakunramadan mubaarak dawa barnaamijkeenna qeybtan waxaaynu dirada kusaari doona hadii ala awoodl uraali ka noqdo wararkii ugu dambeeyay dagaalo qarar oo kasoconaya gudaha wadanka sudan gaar ahaan caasimada qartuum xarumo muhiima oo la qabsaday ciidamadii suudan oo laba kale noqday ciidankii gaarka ee horay uu u as-aasay albashiir oo la wareegay inta badan magaalada madaxtooyadii iyo garoonka diyaarado duqeyn culus wada iyo xogo muhiima baaqyada kala duwan ee dunida ay dirayso halka la kala marayo barnaamijka ayaynu ku falanqaynaynaa ee markale soo dhawaada daawado fadlandhaddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir janaalka subscriibe nosar furaga baleelka sidad u noqoto daawadahee noogu horeeya mahadsanid barnaamijka ayaynu guda galaynaa dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada suudaan dhexdooda gaar ahaan ciidamada milatariga waddankan iyo sidoo kale ciidanka loo yaqaano r s f ama ciidamada gaarka ee deg dega ayaa ka soconaya wadankan gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee khartuum ayuu dagaalka si xoogan uga soconaya waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan dagaalkan meelaha la kala marayo iyo khasaaraha guud ee ka dhashay iyadoo xoogo dheeraadana ay sheegayaan in dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hub aada u culus dagaalkan waa ka la saadaalinayey oo waa la filayay in uu ka bilowdo gudaha waddanka suudan gaar ahaan kartuum kadib markii shalay ilaa maalintii ka horreysay ciidamada gaarka ee r s f ay soo buux dhaafiyeen gudaha magaalada iyaga oo hub aad u culus wata halka milatariga sidoo kalena iyaguna ay magaalada soo buux dhaafiyeen oo la kala xirtay aagag badan oo dagaal iyada oo dagaalkan markiisii horena uu ka bilowday kadib markii madaxda suudan horey ay u sheegeen in loo baahan yahay in ciidamada r s f lagu biiriyo ciidamada kale ee suudan haddii ay ahaan lahayeen booliiska ama militariga maadaama ciidamadan si gaara looga soo horjeeday oo albashiir horey uu u as-aasay ayna ahaayeen ciidamo aada u xoogan oo lagula dagaalamayay qabaa-ilada iyo sidoo kale cid walba oo dawladda carqalad ku ah hase ahaatee hogaamiyaasha ciidamadan arintan waa ay iska biyadideen haddaba maxaa dhacay dagaal culus ayaa bilowday waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkan hadda uu ku fiday magaalada oo dhan ciidamadii gaarka ahaa waxa ay la wareegeen madaxtooyadii sida ay sheegeen garoonkii diyaaradaha xarun muhiim u ahayd taliska ciidanka cirka iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn oo ciidamada militarigu ay lahaayeen ciidanku waxa ay ku dhawaaqeen inay iyagu yihiin kuwa doonaya in dalka amnigiisa ay sugaan laakiin alburhaan dagaalka uu ku qasbayo alburhaan waxa uu sheegay in ciidamada gaarka deg degga ah ay weerar xoogan ku qaadeen xarunta ciidanka madaxa golaha qarannimada ee suudan cabdilfataax alburhaan waxa uu u sheegay al-jaziira in ciidamada taageerada deg degga ah ay iyagu ahaayeen kuwii weeraray xarunta ciidanka iyo sidoo kale guriga martida waxauu intaasi ku daray in uu aada ula yaabay markii ay sagaalkii subaxnimo ay ciidamada egaarka ah welibana loogu talagalay gargaarka degdegga ah ay weeraraan gurigiisa alburhaan ayaa xaqiijiyay in ciidamada e, gargaarka degdega ah ay gudaha ugaleen garoonka diyaaradaha sida gaarka ah loogu talagalay in, e, a, tala in a, yadadka, e, a, ay o, a, yaan, o, ka dhoofaan xujeyda iyo dadka cumrada aada ayna gubeen diyaarado waxaana uu sheegay in ciidamadoodu ay iska caabinayaan oo ay la tacaalayaan arintani isagoo carabka sidoo kale ku adkeeya in dhammaan xarumaha istraatiijiga ah ee taliska guud

madaxweyne ku-xigeenka golaha qaranimada suudan ahna taliyaha ciidamada taageerada deg degga ama gargaarka deg degga ama ciidanka gaarka hadba sida loo yaqaano ama r s f waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin in la dagaalamo lagu dagaalamo dalkooda balse waxa uu sheegay in wax walba oo dhacay oo dembi dagaal ah uu qaadan doono mas-uulyadeeda taliyaha ciidankan cabdilfatax alburhaan waa ciidamada milatariga oo ku qasbay sida uu sheegay dagaal in la galo waxa uu intaasi ku daray isaga oo la hadlayay al-jaziira mubaashara in xaalada ciidamada taageerada deg degga ah ay tahay mid wanaagsan isla markaana ay ka taliyaan dhammaan xarumaha wuxuuna carabka ku dhuftay in maalmaha soo socda la ogaan doono natiijada dagaalka xamdaan ayaa ku eedeeyey madaxda ciidamada inay wadaan qorshe dambiyadeed ay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan taageerayaashii madaxweynihii hore cumar albashiir wuxuuna fariin u diray ciidamadooda

wasaaradda arimaha dibadda ee sacuudiga walaac xoogan ayaa ka muujisay xiisada iyo iskahorimaadyada u dhexeeya ciidamada iyo xoogaga taageerada deg degga ah ee suudan boqortooyadu waxay ugu baaqday qeybaha militari iyo dhammaan hogaamiyaasha siyaasada ee suudan inay mudnaanta siiyaan luqada wadahadalka la isfahmo dagaalka la dhammeeyo wax walbana miiska wadahadalka lagu dhameeyo dowladda qatar wasaaradda arimaha dibadda ee qatar waxa ay sheegtay in wax laga xumaaday ay tahay in suudan uu hadda dagaalka socdo in dadkii la baabiinayo in la isduqeynayo in awoodii ciidamada laisu adeeaay waa sheegtay in loo baahanya in lawada hadlo dhinacyduamiska wadahadaa ayawaayiiinuwa socdaa diyaarado xoogan ayaa duqeymo wada waxaa laleeyahay waliba miigg ayaa laisu adeegsanaydagaal ooarumo waawen ayay diyaaradhu ay duqeynayaan oo magaalada qartum iyo sidoo kale ubayd kamid ah geysta kalena haddii aynu eegno midooda afrika waxa uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalka dhiigka ku daadanayo bil ramadaan ay tahay weliba tobanka dambe cibaado loo baahnaa laakiin aan loo baahneyn in la barakiciyo shacabka suudaan wasaarada arimaha dibadda ee turkigana waxay ugu baaqaysa dhinacyada suudan inay u hogaansamaan guulaha laga gaari geedu socodkii kumeelgaarka ahaa waxay wasaaradu sheegtay in dhinacyada looga baahanyahay inay joojiyaan dagaalka hanaan kumeelgaara wada hadala isfahama oo lagu joojinayo qalalaasaha dalka ka jira la qaato hadaba waxaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey intaad barnaamijka duubaya uu soo baxayo in ciidamada qalabka sida ee suudan ay ku dhawaaqeen inay la wareegeen gacankuheynta xerada ciidamada taageerada deg dega ah ee ku taal deegaanada maraawi umdurmaan iyo sidoo kale in xubnahooda qaar ay baxsadeen diyaaradaha masar iyo sacuudiga iyaguna waxay joojiyeen duulimaadadii ay ku tegi jireen garoonka qartuum waxaana tani ay imaaneysaa maadaama hawada dalkaa si ay tahay hawe colaadeed dagaalo culusna ay ka socdaan isku dhacyadu waxa ay sida xoogan uga dhaceen agagaarka garoonka diyaaradaha ee ciidamada cirka ee koonfurta kartuum goobjoogyaal aljasiiro la hadlay waxay sheegeen in iska horimaadyada ay yihiin kuwa weli xoogooda la maqlayo oo dhinacyadu haba yaraatee wax ay isku reebteen aanay jirin haddaba waxaa la filayaa marka ama militariga ayaa dagaalka ku guuleysan doono oo aada u hubeysan amaba ciidamada r s f ama ciidamada gaarka ah ayaa sii dagaalami doona oo isku dayi doonaa inay difaacyadii iyo maalihii ay qabsadeen ay xajisteen inkastoo weli ay adag tahay in la helo natiijada dhabta ah iyo sidoo kale warka ugu dambeeya ee saxda ah ee ku saabsan cidda ku guuleysatay dagaalka maadaama weli daryanka madaafiicda la maqlayo dabaabaadka la isku adeegsanayo kaarayaasha haddee ahaan lahaayeen diyaaradaha dagaal kuwa wax duqeeya kuwa wax basaasa e wax la isku reebanayo ma jirto laba dowladood oo kale oo cadow isku ah ayay u dagaalamayaan falanqayaasha qaar waxay leeyihiin dagaalka ka socda suudaan waxa uu la mid yahay midka culus ee ka soconaya wadanka yukrain ee u dhexeeya ciidamada ruushka iyo sidoo kale ukraine haddaba daawade maxay kula tahay aragtidaada walaalaheen suudaan aan u daceyno inuu ilahay kala qaboojiyo qeybtoose committega inoogu reeb ma isleedahay dagaalka ka socda wadanka suudaan waxaa ka dambeeya dalalka galbeedka ama maraykanka